dagaal u dhaxeeya ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo koox maleeshiyaada ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka jasiire ee duuleedka magaalada Muqdisho. Waxa arrimahaasi isha ku hayay warkana nooga soo diyaariyay Cabdistaar Haaji Cali. Faahfaahina dheeraadaha ayaa ka soo baxaya dagaal muddo kooban socday kaasoo dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidamo la sheegay inay yihiin maleeshiyaad kuwaasoo degan xeebta deegaanka jasiire ee magaalada Muqdisho. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii xeebta jasiire laga soo dejiyay qaas sharci dara, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Goobjooga ku sugan halkaasi oo lagu magacaabo Siciid Cali oo la hadlay keenan ayaa sheegay dagaalkaasi ay maleeshiyaadka uga dhaawacmeen laba ruux halka gaari looga gubay booliiska Soomaaliya. Dagaalka laba qof oo ku dhaawacantay oo dhinaca Muqdisho sawir uu soo gaaray baabuurna waa lagu gubanayaa hadda haddana wax kale aan waxaydi karo waa naftana la soo baxdana hadda waa yar degan tahay jasiiro waa dadka sida badan waxna dhinaca oo koofar iyo adeeno gandhiyo xaggiisa ugu waxaan waana xamar waa xamar soo aaday markay soo dhow yihiin aa ciirmo aanan oo gelin oo gurmada iyo qof Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka horay uga mamnuucday qaadka laga soo dejiyay Kenya kaasoo si dhumaalaysa lagu soo geliyay gudaha dalka iyadoo la soo marsiyo xeebaha Soomaaliya. Madaxda dawladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa la sheegay in shirkii shalay ay la hortageen cabashooyin ay kala qabaan oo ka dhashay doorashada Soomaaliya. Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ku qabsoomay kulan sanadle ah oo hal maalin soconayay kaas oo lagu magacdaray madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka Somali Partnership Forum. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya, madaxda maamul goboleedka dalka ka jira, safiirada dawladaha caalamka u jooga Soomaaliya iyo qaabilsanaha xogeyaha guud ee qaramada midoobay ee Soomaaliya. Shirka ayaa u muuqday mid ay fursad u arkayeen xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda haatan jirta sida hogaamiyaha dowlad ama hogaamiyaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Jubaland oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ee dowladda federaalka ku wado doorashada dalka ka dhaceysa 2020-2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeyay hogaamiyaasha maamul goboleedka dalka ka jira dhanka hadal jeedinta ayaa khudbadiisa ku soo hadal qaaday tallaabooyin ay qaadayso dowladda federaalka kuwaas oo dib u dhac u keenaya doorashada dalka. Waxaana beesha caalamka oo kulankaasi goobjoog ka ahayd u sheegay in dowladda aysan dhaqan gelin waxyaabo badan oo ay kula heshiiyeen, isagoona ka xusay arrimahaasi sida guddiyada doorashooyinka muranka ka taagan, sidoo kale arrinta gobolka Gedo iyo xubnaha Soomaaliland ku matalaya baarlamaanka soo aadan oo iyagana dood adag ay ka taagan tahay. Firstly, some of election and management committee members. Ugu horreyn, qaar ka mid ah shakhsiyaadka loo doortay inay hogaamiyaan guddiyada doorashada ma ahan kuwo maray habraacii loogu talagalay in lagu soo xulo, waxayna arrintaasi walaac xoogan ay ku abuurtay qaar ka mid ah saamilada siyaasadeed. Arrinta labaad, sida uu dhigayo heshiiskii Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleeda dalka ka jira, guddiyada doorashooyinka ee gobollada waqooyi waa in lagu soo xulaa wadatashi u dhexeeya dhammaan saamilada siyaasadeed ee kasoo jeeda gobollada waqooyi, iyadoona arrimahaasi oo idil uu fulinayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Welin heshiiskaasi lama fulin. Honorable Cabdi Xaashi in the process. Nevertheless, this agreement was not fulfilled.
ugu dambeyn dhammaanteen sidaan wada ogsoonahay gobolka gedo waa qayb ka mid a maamulka jubbaland sidaas daraaddeed jubbaland ayaa sharci buuxa u leh in ay maamusho doorashada ka dhacayso magaalada garbahaari iyadoona loo adeegsanayn faragelin milatari iyo mid siyaasadeedba waana sida laga rabo dhammaan maamul goboleedada kale ee doorashada ay ka dhacayso xaqiiqdii walaacan oo idil waxa ay caqabado iska cad ay ku yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah shirkii shalay waxa uu bannaanka keenay xifaaltanka xooggan ee u dhexeeya maamul goboleedada la sheego in saddex ka mid a ay si toosa uga amarqaataan fila soomaaliya halka labada soo hartayna ay yihiin kuwo ku aragtay ama mucaaradka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis maxamed xasan laftagareen oo ka mid ah hogaamiyaasha sida weyn ama sida dhow loola xagliyo in uu ku aragti yahay dowladda federaalka ayaa markii la siiyey khudbadda uu ku lahaa shirka waxa uu si cad uga hor yimid hadalkii madaxweyne deni ee ahaa in heshiiskii la gaaray ay qayb ka ahayd in guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdulaahi uu hogaamiyo guddiyada soo xulaya xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya baarlamaanka soo aadan waxyaalaha cabashada oo hadda laga hadlaayo oo heshiiska ku jiray arrimaha somalilan markii la yidhaaha oo laga hadlaayo annaga waa joognay heshiiska waana qoran yahay waa lahayaa madaxda dhanna waa joogeen hal maalinna meel looga hadlay ma jirin cabdixaashi baa looga dambeynhayaa guddiga somalilan way caddahay heshiiskay ku qoran tahay waxaa ku qoran ra-iisul wasaaraha soo magacaabaayo waxaa fadhiyey shirka oo qayb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahdi guuleed oo somalilan ka soo jeedo waxaa lagala tashanayey waxaa hay-adda fulinta iyaa qoreysa oo shaqadaas qabanaysa u ahaa heshiiska cabdixaashi nin oday ahoo soomaaliyeed waaye guddoomiyihii waxaa weeye aqalkii sare siyaasiinta soomaaliyeed uu ka mid yahay laakiin ninkii wax la rabay in asaga haddii loo dhiibo ay ahayd markii meesha la joogay bay ahayd in heshiiska lagu daro la qoro la yidhaha cabdixaashi ha loo dhiibo nasiib wanaag laguma qorin hadda in lasoo xasuusto marka oo caqabad laga dhigo aniga uma arki in horay loo socdaan qabaa waxyaalaha lagu heshiiyey oo dhan wax cad bay ahaayeen waxa hadda laga hadlaayo oo dhanna runtii markii gadaal loo noqdo kuma jirin madaxweyneyaasha maamul goboleedada kale ee kulanka ka hadlay waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe kan galmudug qoorqoor iyo kan hirshabeelle cali guudlaawe iyagoo intooda badan ka hadlayay xaaladaha ka taagan deegaanada ay maamulaan haba ugu darnaado madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo ku dheeraaday ka hadalka xiisadda ka taagan gobolka gedo isagoona sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin waxa uu ugu yeeray maleeshiyaad iyo jabhado ay dowladdu doonayso inay ku boobto doorashada xubnaha beesha caalamka ee kulanka ka qayb gelayay ayaa iyaga dhankooda jeediyey khudbado u muuqday in intooda badan lagu canaananayo madaxdii soomaalida ee kulankaasi qaybta ka ahaa safiirka midooda yurub ee soomaaliya nicolas berlanga ayaa isagoo caraysan kulanka waxa uu ka sheegay in dowladda ay ku ammaanan tahay in saddexdii sano ee ugu dambeeyey ee xoogga saartay amniga balse ay ku fashilantay in dalka ay ka hirgeliso doorashadii loo hanka weynaa waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid niijab ku abuureysa isagoona sheegay in wakhti xaadirkan aan loo baahneen in khilaafka uu sii daba dheeraado oo ay tahay in dhinacyadu ay xal muuqdo si deg deg ay ku gaaraan safiirka u k u jooga soomaaliya oo qayb ka ahaa shakhsiyaadka kulankii shalay ka hadlay waxa uu yidhi waxaan aragnay kuwa xafiisyada maamulo oo faragelinaya shuruucda si ay guusha dhankooda u raacdo dhanka kalena mucaarad ayaan aragnay ayuu yidhi oo ka soo horjeesanaya doorashooyinka haddii ay u arkaan in aysan guulaysanaynin balse dhankeena waa dhanka u k waxa ay diyaar u tahay in ay taageerto musharax walba oo doorashada ku guulaysta haddii uu yahay madaxweyne farmaajo iyo haddii uu yahay mid kaleba ayuu yidhi safiirka u k u qaabilsan soomaaliya ben fander danjiraha soomaaliya u qaabilsan dowladda maraykanka donald yamamoto ayaa dhankiisa jeediyey khudbad inteeda badan u muuqatay fariin ku socota mucaaradka waxaana uu sheegay yamamoto in doorashada lagu qabto wakhtigeeda islamarkaana qofna aan laga ogolaan doonin in uu sidoo rabo uu doorashada u qabsado waxa uu sidoo kale uu sheegay in heshiiskii muqdisho ay ahayd ama ay tahayba in la fuliyo taa beddelkeedana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid walba oo ka hortimaada ambassador yamamoto waxa uu dhankiisa sidoo kale uu tilmaamay in qofkii ay ku caddaato in uu wax ku dheelayo ay maraykanka la xisaabtami doonaan maadaama ay soomaaliya uga baxday lacag aad u fara badan sida uu hadalka u dhigay waxaana yamamoto hadalkiisa uu ku soo gebagabeeyey in aysan marna aqbali doonin in la sameeyo guddiyo isbarbar yaacaya oo qayb ka noqda doorashada soomaaliya
dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa kulankii shalay ku tilmaamay mid ay ku garamayeen madaxda dawladda federaalka ay maamul goboleedada gaar ahaan kuwooda mucaaradka ku ah dawladda haatan jirta taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay fariin aan wanaagsaneyn oo caalamka loo dirayay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen guddiyada iska soo horjeeda oo ay kala magacaabeen dowladda iyo musharaxiinta mucaaradka. Farxaan Maxamed Xuseen oo ka tirsan Radio Kulmiye ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadkaasi soona ururiyey fikirka ay ka qabaan. Magacaygu waa Yuusuf Aadan. Ni horta aragtidayda ma garanaysaa aniga qof ahaan aan qabo waxa weeye iska soo horjeedka labada guddi ee doorasho. Runtii waxaan arkaa walaac mataqaana ii sheego waddankan oo mataqaana ka soo kabanaya dagaal sokeeye inuu mar labaad burbur dib u galay ayaa mataqaana cabsideeda qaba. Marka labada dhinac aan fiiriyana dhinac waa dowladdii waddanka matalaysay waxbay qaldi kartaa haddii macnaha dhaliil laga qabo oo ay macnaha ii sheego guddiyada dhaliil laga qabo waxay ahayd mucaaradka inay mataqaana ayagoo waddan ku turaaya ay macnaha cabashaday qabaan ay macnaha dowladda la jaay kala doodaan oo sidii guddiyadaas loo bedel ay cadaadis ku saaraan wixii ka bedelan in guddi la soo magacaabo cadaadis ay saari karaan inay dowladda saaraan la rabeen inay guddi kale soo dhisaan waxaan u arkaa mid dimidi ku taag saxna maaha ani aragtidayda. Dowladda waxaa laga rabaa wixii xal ah inay keento maadaama ayada dowladda ay tahay inta ugu badan ayada eed ay qabanaysa gaar ahaan madaxweynaha waxaa la rabaa inuu tanaasulaadka uu sameyn jiray uu sameeyo oo mucaaradka aragtidooda uu tixgeliyo si waddanka uga badbaado qalalaasihii dib u dhacdaba oo waddankan ku dhacda. Waxaan isleeyahay waxay ku haboon tahay ama se lagu xallin karaa in isu tanaasul la muujiyo. Dabcan madaxweynaha asaga ayaa ka mas-uula waddanka oo dhan asaga ayaan ka bilaabayaa oo mas-uuliyadu ka wasaaraya in uu muujiyo tanaasul sidii marka horeba asaga oo ku dhagnaay hal cod iyo hal qof ku dhagnaay uu tanaasul u sameeyey inuusan dhayn hal mar aan tanaasul sameeyey haddana mar kale ma tanaasula inuusan dhayn oo mar kale tanaasulo waa qodob labo. Waxaan isleeyahay qoladan mucaaradka oo maalmahan ku shiraysa hotel jaziira ayana in ay tanaasul sameeyeen oo aayaha dalka ay u turaan shacab haddaynu nahay marna ma aqbalayno guddi doorasho oo dowladda ay wadato iyo guddi doorasho oo ay wadato mucaarad wax kala shaqeyna maaha. Macnaha meel uu socdo lama arka in la yidhaahdo guddi doorashaan magacaabayna anna guddi doorasha dowladdan ay magacaabaysaa waxa wax shaqeyna maaha. Dee nabaddan aynu haysan intaan yar dad baa dhiig maal iyo muruqi maskax u soo horay ilmo adeeryaal arrinka dad mukeef ku jirtaan dad baa qoraxda ku dhididaaya hooyo baahan lacagta laga soo qaadad mukeef kula jirtaan. Waxaan leenaa haddaan anaga bulshadii gobolka Banaadir taanaa bulshada gobolka aan Banaadir ku nool sideeda horta anaga waxa waaye colaad nooma fiicno labada guddi oo soo horjeedan waxaan dhihi lahay midba midka kale ha u talasuro waayo dowladda waxaa laga rabaa iyada inay waaye iyada madaxdii ahaa iyada dowladdii ahaa waxaa laga rabaa inay si oo muxuu ahaay midaysan wixii jiro ama dhibka jiro caqabada jirto wada xalliyaan waayo dagaal waxaa waaye wiilaa ku dhinto wiil kuma dhasho nooma fiicna labada qola hadba mid isa soo horjeeda nooguma jirto waxaan leenahay la isku talansuro waayo annagana dana noogu jirto ninkana dana noogu jirto mana anfacayso dhibaatada jirto waxaan leeyahay ilaahay ka cabsada isku talansula waxaan leeyahay dowladda iyada dowladdii qolada cabashada tabanayso oo cabanayso waxaan ka codsan lahaa inay gogol nabadeed u fidiso oo la wada hadasho miiska wada hadalka wixii jiro oo khilaafaada lagu xalliyo waayo taas hadda noo wada ayagana dan ah annagana dan oo ah aragtidii markaa ka dhiibto waxaa macnaha madaxweyne farmaajo u sheegaya waddankan niyo dhiiga soo daatay dadaa macnaha naftooda ku waayey marka waxaa leeyahay niyo maxamed cabdullaahi farmaajo qaladka waddanka ku wadi inaa iska deys waddanka meeshan ummada soomaalida ku daawanayso shalay waa lagu soo banaanbaxay marka sida gacmaha lagaaga qabtay oo waddankan kor lagu soo qaaday waxaa laga rabaa inaa saas xilka aa u dhiibtid si sharaf leh. Magaceedu waxaa la dhahaa maxamed cabdiftaax cumar iisha doorashadu waxaa xaq u leh inay soo abaabusho guddiga iyo abaabulkaasi dowladda federaalka soomaaliya iska leh ayadaana xaq u leh anaga waxaan dowladnimada aan u suubsannay oo kala dabeen iyo abaabulka dowladda iska leh wixii doorashada tan ah ii sheeg oo mucaaradka dowladdu waxay dhaliilsiin guddiga oo ay dowladda soo magacaabad haddiisan dowladda guddi ay soo magacaabin yaa soo magacaabalaya ma dadka ganacsatada ma aha sida saxda dowladda federaalka laga rabaa
baabka doorashada doorashada hadda say u socoto waa basii bucaarka marka uu qof iyo cod ay dawladda ay sheegeen isoo abaabushay ayaa ka hor imaaday oo diiday ma dhici karto ayaa ay sheega dhibaatooyin soo qeelnayn kadib hadana hadartaan inay dhahaan ay sheeg doorashadii hadan midan kale oo isagoo dulduban hadan inay ka hor imaadaan saxmaan tii horeedo oo qof iyo codka ahayd ay diideen hadan midii dadbanaad meel oo loo raac malee mucaarad qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayay ahaayeen Puntland markaan hadii aan eegno maxkamadda sare ee maamulkaas ayaa si rasmi ah u muddeysay dhageysiga dacwad la xiriirta sax ahaanshiyaha xilka xayuubinta lagu sameeyay 8 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland maxkamadda sare ee Puntland waxay dhageysiga kiiskaas u muddeysay 10ka bishan December oo ku beegan Khamiista toddobaadkan kadib markii xildhibaanadii xilka xayuubinta lagu sameeyay ay gudbiyeen dacwad la xiriirta kiiskooda xildhibaanada xilka laga xayuubay waxay kala yihiin Cabdi Jamaal Ismaan Maxamed Saleeban Faarax Ciise Cabdi Qani Abshir Jaamac Muuse Saciid Xasan Maxamuud Maxamed Barre Cabdi Casiis Saciid Maxamuud iyo Maxamuud Axmed Caalin xildhibaanadan ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaas Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in ay afduubteen howlaha baarlamaanka iyo shaqooyinka ay qaban lahaayeen guddiyada baarlamaanka Puntland xildhibaanadan ayaa sidoo kale tibaaxay in maxkamadda sare ee Puntland aysan doonayn xilligan cid ka aragti duban oo sheegaya dhaliilaha maamulka taa beddelkeedana waxa ay doonayaan bay yiraahdeen in aan lala xisaabtamin oo wax walba uun indhaha lagala socdo dhinaca kalena maamulka Puntland ayaa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe waxay geeyeen ciidamo dhaqan geliya amar uu maamulku soo saaray kaasi oo waa sidii xal loogu heli lahaa sicir bararka ku dhuftay Puntland Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobayay waxa maalintii shanaad xiran suuqyada magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Puntland kadib markii ganacsatada ka howlgala suuqyada deegaanadaasi ay diideen inay qaataan lacagta shilin Soomaaliga ah diidmada ganacsatada ee lacagta shilin Soomaaliga ayaa timid kadib go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo looga soo horjeeday in kastamka canshuuraha iyo dekedda Boosaaso lagu qaado lacag shilin Soomaali ah ganacsatada ayaa iyagu la diiday inay wax ku iibsadaan lacagta shilin Soomaaliga ah taas oo keentay in dibadbaxyo kalin ah ay ka dhacaan magaalooyinka Puntland oo loogu soo horjeedo amarkii ka soo baxay Puntland waxaa maanta aan shaqeynayn suuqyada magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyada oo maalintii shanaad ay xiran yihiin waxayna u muuqataa in weli Boosaaso aysan ka dhaqangelin go'aankii Puntland ay ku jaangooysay sarifka dollarka oo isla shala ka dhaqangelay magaalooyinka tirsan Puntland Oktoobiya ka tirsan ciidamada kala duwan ee Puntland ayaa maanta lagu daadiyay suuqyada magaalada Boosaaso si loo socodsiiyo qaadashada lacagta shilin Soomaaliga ah oo maalmihii u dambeeyay laga diidanay magaaladaas muddooyinkii u dambeeyay waxaa Boosaaso ka socday bannaanbax looga cabanayo sicir bararka isla markaana looga soo horjeedo go'aankii Dani uu ku amray in kastamka iyo dekedda Boosaaso aan lagu canshuuri karin lacag shilin Soomaaliya maalin ka hor ayaa maamulka Puntland wixii jaangooyeen sarifka lacagaha qalaad iyaga oona lagu amray bangiga dhexe ee Puntland in halka dollar uu ku sarifo lacag gaaraysa 35,000 oo shilin Soomaali ah iyada oo la sheegay in cidii ka sarmarisa talaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dawladda Kenya ayaa sheegtay in ay cafis u fidinayso muwaadiniinteeda ka tirsan Al-Shabaab hadii ay isku dhiibaan ciidanka amniga ee dalkaas Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray Wasiirka Amniga Kenya Fred Matiang'i oo maalmihii ugu dambeeyay socdaal ku mareeyay deegaanka ka tirsan dhulka xeebta ee dalka Kenya ayaa waxa kulamo uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska hoggaanka diimaha iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada isagoo diirada ku saarayay socdaalkiisa sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa in ay ku biiraan kooxaha xaq jirka looguna dhiirigelin lahaa in ay laba jibaaraan horumarrada ka socda dalka Kenya sidii ay u garab istaagi lahaayeen Fred Matiang'i ayaa waxa uu muujiyay in dawladda Kenya mar walba ay diirada saarayso sidii dhalinyarada loo garab istaagi lahaa isla markaana dalkooda loogu muujin lahaa in ay wax walba u qabtaan oo ay dhalinyaranimada uga faa'iideeyaan isla markaana dhibaatooyinka xaq jirnimada aysan ka qayb qaadan
waana Fred Mityangi oo balan qaaday dhalinyarada xaq jirnimada dib uga soo laabta gaar ahaan kooxda Al Shabaab in dawladda Kenya ay soo dhaweeyneyso ay shaqo abuur u sameyn doonto tababaro xirfadeedna ay dawladdu diyaar u tahay in ay ku kaalmeyso si ay u sii ambaqaadaan noloshooda caadiga ah. Dhalinyaro badan oo Kenyan ah ayaa la aaminsan yahay in ay ku biireen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo intooda badan ku andacooda in ay shaqooyin waayeen kadib markii heerarkooda waxbarashada ay dhammaysteen, iyadoona Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ka geystaan gudaha dalka Kenya. Haddana dowladda Kenya ayaa waxa ay ku dhiiranaysaa in dhalinyarada ay u muujiso in dalka dalkooda uu yahay loona baahan yahay in dhibaatadiisa aysan ka qayb qaadan. Hadalkaasi waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Kenya dhowr jeer oo hore ay ku celcelisay in ay soo dhaweeyneyso dhalinyarada xaq jirnimada ku biiray ee dalkooda doonaya in ay dib ugu soo laabtaan, kuwa oo fikirkii xaq jirnimada gabi ahaanba isaga baxaya. Maslaxa Bukar Haaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Kawarkaasi idinka dhageysanaysaanna waa KNN Muqdisho. Maxkamada sare ee dalka Iran ayaa taageertay xukun dil ah oo ay hore maxkamadu ugu riday wariye mucaarad ah oo lagu eedeeyay inuu abaabulay rabshado dalkaas ka dhacay 3 sano ka hor. Afiyaan u hadlay waaxda garsoorka dalka Iran oo yiraahdo Qulaam Xuseen Ismaaciil ayaa sheegay in maxkamada sare ay ku raacday maxkamada kacaanka go'aanka dilka ah ee lagu riday wariyaha mucaaradka ah ee Ruuxullaah Hisaam. Afeenkan waxa uu sheegay in wariyahan uu xoog badan galiyay kicinta bulshada isaga oo adeegsanaya baraha bulshada sanadkii 2017-kii, waxaana rabshadahaasi ay sababeen qasaare nafeed. Qareenada u doodayay wariyahan ayaa sheegay in ay racfaan mar kale ka qaadan doonaan go'aankan. Cumar. Ugu dambeyntiina farxiyay Talaal loogu talagalay daweynta xanuunka coronavirus ayaa maanta lagu bilaabay dadka Ingiriiska ah, waxaana qofkii ugu horreeyay ee talaalkaani qaata gudaha Ingiriiska uu noqday haweeney sagaashan sano jir ah oo la yiraahdo Margaret. Haweeneydani ayaa la muday irbad talaal ah, waxaana ay mar laba talaalkani oo kala qaadan doontaa toddobaadka dambe. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay in ololahani maanta bilowday qorshihiisu uu yahay muddo in markaasi la qaato ama ay qaataan dad gaaraya 4 milyan oo qof oo talaalkani. Si guud dowladda Ingiriiska waxay qorsheysay in wajiga koowaad loogu talagalay ama markaasi lagu talaalo 14 milyan oo qof oo dalkaasi oo dhana. Xogeyaha caafimaadka Britain Matt Hancock ayaa sheegay in dadka Ingiriiska looga baahan yahay inay talaalkani qaataan maadaama uu waxtar weyn u leeyahay ka hortaga xanuunka coronavirus.